تاريخ أحان وحا مركي هوري معدن تاني لو استعمالي جري إن مدب لوغي إلا مرايضة هاي وحيابها كري دوبة دكسة ميسان مساري دا يا معدن تاني كوبل كا استعمالي جري لباكن لح بغلو سنة كهور بل سقر نيجي لباتناد أيا لوغا دا إن معدن تاني أي مهيم وطاي تكنولوجيا دا عصريقا هي معدن تاني أيا حد لغا سميا قيبة كميدة مطورة دا ديارة دا هاي قلب كبيرها لغو جرو أرين تاني أيا معدن تاني مهيم كدك تاي بل سوحا أفود دي شركة دا حمال كشيقا أيا أحين معدن تاني لغا samee baytariga lagu dabayn karo ee maanta dunida laga isticmaalo sida awgeed ay shirkadahani macdanta ku tilmaameen dahabka buluuga laga soo bilaabo sanadkii 2008 waxa aad u sii kordhay baahida loo qabo telefoonada casriga ah ee u baahan baytariga sida dhaqsaha ah loo dabayn karo mudaha tan laga joogo 4 sano ka hor waxa isticmaalka macdantan sii kordhiyay baabuurta casriga ah ee korontada ku shaqeeya laga bilaabo sanadkii 2016 ilaa 2018 waxa cirkay kusii shareere qiimaha macdanta nikobalka waxaana halka tan uu gaaray $90,000 halka uu markii hore ahaa $16,000 in ka badan 100% kontan baahida haatan loo qabo macdantani ayaa ku sareysan baytariga laga sameeyo halka wadamada reer Yurub iyo Mareykanka macdantani aad looga isticmaalo muraayadaha hase yeeshee sanadkii la soo dhaafay waxa hoos u dhacay qiimaha suuqyada caalamka lagu kala iibsado macdantani usbuucan ayaa shirkadda macdanta ka shaqeeya Greencore waxa ay albaabada isugu dhufatay oo xirtay goob macdanta gobolka laga qodo oo lagu magacaabo Mutanda oo ku taala dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo waxayna sheegtay in macdantaasi ay haatan qiimo beeshay arintaasi ayaa waxa sabab looga dhigay shirkadaha qaar oo bilaabay in ay kaydsadaan macdantani si markaa sicirkeedu isbedelay macaash uga hela waxa kale oo haatan hoos u sii dhacay baabuurta korontada ku shaqeysa arintani kale ayaa waxa ay tahay wasaaradihii farsameyn jiray macdantan gaar ahaan ku yaal qaarada Afrika iyo dalka Shiinaha ayaa kaydsan iyo macdantani iyago ka rajo qaba in mustaqbalka ay ka macaashayaan warshadahani ayaa bilaabay in suuqyada ay ku sii daayaan macdanta muddana ay kaysanayd kadib markii loo ogaaday inay haatan yaraadeen baabuurtii korontada ku shaqeynayay Abdirashid Maxamuud Maxamed wararka Star